kulankani ka dhacay xarunta dawladda hoose ee caasimadda Borama ayaa waxa uu dhaxmaray maamulka dawladda hoose iyo sidoo kale ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal waxaana kulankani ujeedkiisu ahaa sidii ay ganacsatada iyo dawladda hoose wada shaqayn dheeraad ah u yeelan lahaayeen iyadoona kulankaasi la soo qaaday arrimaha la xiriira dhinaca cashuuraha waxaana maamulka dawladda hoose ee Borama ay halkaasii kaga dhageysteen talooyin iyo cabasho ay soo jeediyeen ganacsatada waaweyn ee magaalada Borama kulankan ayaa waxa shir ku doominayay maayarka magaalada Borama waxaana halkaasii ku sugnaa xogayaha dawladda hoose ee Borama iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqaalaha dawladda hoose kulankani ayaa waxa uu qaatay muddo saacada iyadoona arrimo badan lagu wada gorfeeyay waxaa xusid mudan in dawladda hoose ay samayn doonto cashuur dhaaf boqolkiiba kontona xaq baan u leenaa nagu canaanto annaga wixii aan qaban weyno war wixii dhexdiina ahna de inay istoosisaan oo xataa xaaraanta ilmihiina aad ka ilaalisaan waxa la doonayaa war waxan wixii dhiskan waa lagu samayn karaa dawladdu iyada ka mas-uula iyadoo xalaal ay tahay oon waxba in xalaal siin baa la cunaa aan lala kala dhuumanayn in la yidhaahdo war dhulkayga intaasaan siistee maxaa layga daynayaa ganacsi muwaadin baan ahayo xaq baad u leedahay laakiin laba nootaayo in la qoro ood la timaadaan nootaayada qiimaheegu yar yahay marna haddii horta la ogolaan maayo idinkana waa idin nasiixaynaynaa aakhiradiinana waan idinla ilaalinaynaa haddaad idinku xoogaa lixjal idin dhaafisay tirshiino waxaan u soconaa wax weeye inaynu wax wada hagaajino waxaa la doonayaa inaynu nidaamkii toosino waxa idin fuulaya culaysku waa waxaad idinku isu geysateen haddii cashuurtaasi si toosa ay u wada baxdo culaysku idin ka yaraan lahaa haddii aad tii qariseen oo nootayaad ku wada haysataan anaguna taliisamadeen qarsoomayn ayaanu meheradaydu ku soo galayna oo cirkiidi ku geynayna intaa sanadka ka hadhay mar labaad qiimo dhimisna ganacsatada in badanna waan soo aragnay waxaan idhi wixii guri ama jago bannaan aanan kuu diiwaangashanayn soo diiwaangasho sharciyeyso qiimo dhimis 50% iyo wax kasii hooseeyana waa laydin samayn hadda soomeedaan fahminta waa invitation aanu doonaynaa inaan idin qaybino dhammaantood waxaan doonaynaa ganacsada in loo qaybiyo ama hadduu mas-uul ka yahay jagada iyo hadduu isagu leeyahayba inuu soo sharciyeysto qiimo dhimisna aanu samayno markii hore qiimaha saxda ah lagu dhibtaa layidhi 10 sano haddii lagu leeyahay 10 sano lagaama doonayo annagoo riisaris badan eegaynaa wada shaqaynta walaaltinimada inaan ku kala tegayn xanuunka karoonaha yimid ee awgeed inaanan qiimihiidu ku dhifanaan hoos u dhigno dhibaatadaasi dakhli in la abuuro dawladdii hoosena ay noqoto meesha bilicda magaalada iyo jidadka iyo qashinka iyo dhibaatada bulshada xitaa inay iyadu noqoto hay'ad caawiso dadka danyarta ah ayaan doonaynaa mustaqbalka hiigsanayna waxaan ku talagalaynaa wa lacagta aad idinku haysaan hadii la maareeyo lacagtaasi siyaabo fara badan bay nooga luntaa annaga horta waxa naga go'an in dakhligii la kordhiyo si ummadda wax loogu qabto idinkuna halkan waxa u timaadeen inaad arintan nagala shaqaysaan dhibka idinka haysta ganacsigii inaad sheegtaan waanu noo sheegtay oo aad ku mahadsantihiin wuxuun baan odhan lahaa anigu labadaasi sidaan isku waafajinayno idinkuna ka soo fikira annagana qorshaa noo degan raggii ugu mas-uulsanaa ee ganacsiga ardiyada iyo meheradaha waa aada u bixinay sida muuse camir oo kale muumin jaama shiina dheere xaashi haaruun dheere waxa weeye waa intii ugu wanaagsanaed horta badankoodu aan ka hadlayn markaan u doonno ardiyada iyo meheradaha ay leeyihiin ee ganacsigaa raggii ka marmaya way maqan yihiin ama noogu xumaa annaga xagga ganacsiga guddi ahaanna idiguma jiraan marka horta anigu aad baan u bogaadinayaa nimankan maanta inoor fadhiya ganacsiga oo kuwii noogu wanaagsanaa xagga meherada ee bixinayay ganacsiga wixii aan lagu dalloco ama wixii ay lahaayeen aan waxba naga qarinayn aad baan ugu mahadcelinayaa horta waa nuuxkadiya tv-ga caalamiga star Borama.